kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal waa markal iyo barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marnahalada cadaalada todobaad kan dhageystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marnahalada cadaalada waxa marti iigu ah Abdusalaan Baasha Cali oo ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda cadaalada. Abdusalaan dhawaan waxaad kormeer ku tagteen gobolada Bariga. Socdaalkiinaasi muxuu daaranaa ama muxuu ujeedadiisu ahay? Waa sahra waa mahadsantahay. Marka hore waan kaaga mahadcelinayaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Radio Hargeysa. Waa run walaal gobolada Bariga aanu tagnay waxaanu ka shaqeynay xeer Gaabo, Burco, laas aanood iyo Hargeysa waxaa intaba laga qabtay olole wacyigelineed oo ku saabsan xarumo xalinta khilaafaadka adeegyada ay bixiyaan markaa anagu xeer Gaab aan ka shaqeynay markaan xeer Gaab ka shaqeynay team kale ayaguna jiray olole ugu joogay gobolada Bariga markaa waxay ku saabsanayd sidii aan bulshada u fahansiin lahayn xarumaha xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda dhawaanka furtay gobolada sida ay u shaqeeyaan iyo adeegyada ay bixiyaan maxay yihiin adeegyada ay bixiyaan xarumahaasi miskiin kalkaal waa mahadsantahay walaal xarumo xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda waxay bixiyaan saddex adeeg oo kala ah kaalmo sharci oo laaglacaan ah xalinta khilaafaadka bulshada hannaan xeerbeegta ku dhisan iyo gudbinta dacwadaha laamaha cadaaladda ee kale saddexdaa adeeg bay qabtaan saddexdaa adeeg baan doonaynaa inaanu dadka ku wacyigelinno marka sidaas wey walaal sidee bulshadu uga faa'iidaysatay adeegyadan aad siisaan wallaahi way ku najaxeen si fiican bay uga faa'iidaysteen kiisas badan oo xarumaha soo galay gobollada oo dhan intaan ka furnay way jireen marka aad iyo aad bay ugu najaxeen walaal ujeeddada aan u furnayna waxay ahayd inaanu kaga dejino culayska maxkamadaha wixii kiisas aad u cuslaadan aanu gudbino laamaha cadaaladda ee kale ee ka mid yihiin maxkamada kiisaskii ugu badnaa ee soo galay xarumahaas miskiin kalkaal ee la xaliyay maxay ahaayeen walaal kiisaska ugu badan ee xarumaha xalinta khilaafaadka soo gala waxa weeye family problemka oo sida u shaqeyso xaruntu haddii aan ku sii daro ku sii xoojiyo waxaa ka mid ah odayaal dhaqameedkii baa jooga oo hannaan xeerbeegtiya qofka dacwoodaha ah u soo dacwooda xarunta wax la eega labada dhinacba way wareystaan dhinaca laga dacwoonaya iyo dhinaca dacwoonaya sidoo kale waxay sameeyaan waxaa jira xafiiskii haweenka oo la tacluuqa tacdiyada ka dhanka haweenka oo iyaguna halkaa ka howlgalo khilaafaadka xaliya haddii aad u cuslaadaanna waxaa loo gudbiyaa laamaha cadaaladda ee kale sida maxkamada ugu dambeyn waa maxay fariinta aad u gudbinayso bulshada laga furay xarumahaas goboladooda walaal waxaan u gudbinayaa bulshada aan ku baraarujinayaa inay jiraan gobolada Bariga Hargeysa Burco Togdheer Laascaanood Ceer Gaabo intaba ay ka furan yihiin xarumo xalinta khilaafaadka fariintan halka uga diraya waxa weeye waxaa lagala xiriiri karaa lambar gaaban oo dhammaan isku xiraya xarumaha oo ah 920 bulshadana waan ku baraarujinaynaa sidoo kale waxay xarumahani ku kala yaalaan magaalooyinka Hargeysa taan sii tilmaamo xaafada ay ku kala yaalaan Hargeysa waxay ku yaalaan xaafada Daami galbeedka dukaanka Indhacase xaafada Burco waxay ku yaalaan Shacabka waxay u dhow yihiin iskuulka Yuusuf Alkooneyn Laascaanood waxay ku yaalaan cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood Ceer Gaabo waxay ku yaalaan jidka 30-ka iskuulka sare ee Shaafici Sangadir iskuul dhammaantoodna sidaan hore u soo sheegay wax lakala xiriiri karaa 920 si degdega looga xalin karaa si degdega cabashadaada lagu qaban karaa kiisas badan oo muddo soo jiitamayay oo xarumahani xaliyeen baa jira oo sannado iyo wax socday laakiin xarumaha markay soo galeen lagu xaliyey week ama 13-14-15 markaa inta way ku jiraan markaa bulshadii aanu la joognay walaal oo ku wacyigelinay ololaha waxay noo sheegeen in xarumahani ay ku najaxeen maadaama ay lacag la'aan ku shaqeynayaan qofkii wax lacag la'aan aan la weydiineen intaas ayaan ku baraarujinayaa fadlan waxaad kala xidhiidhaan 9-2-0 haddii la hedho sidoo kale walaal wasaaradda cadaaladdu dadaaladii ugu badnaa ay sanadkan waday waxaa ka mid ahaa in ay wacyigelin bulshada u sameyso wacyigelintaas oo ka mid ah adeegyada ay qabato wasaaradda cadaaladdu hal abuurka iyo curinta xeerarka la xidhiidha cadaaladda caruurta sharciga khilaaftay iyo arrimaha haweenka arrimaha xabsiyada iyo xuquuqda maxaabiista adeega kaama sharci ee miskiin kalkaal noocyada faldimbiyeedyada cadaaladda iyo jidadka cadaaladeeda loo maro intaaba waxaanu kaloo soo wadnaa in aanu sameyno bulshada si aan ugu wacyigelin lahayn ama u soo gaarsiin lahayn xeerarka ee wasaaradda cadaaladda ku shaqeysa kuwaas oo dhaqangal ah insha allah waxaan ka bilaabi doonaa idaacadda Radio Hargeysa iyo dhammaan bejajka kala duwan ee social media wasaaradda iyo dowladda jaraa'idada iyaguna ku jira waa iyo tv-yada dhammaan tv-yada dalka
محي سيدابي حيرارك وديقيا دادك بادنا وحاني أخريسان حيرارك مركا فرهنتان ودريو حوي لماان لاما هدولادو إينا إيقونا وعيقلين أسمايين بلشادة سي أي وفهمان حيرارك دالكون إليه todobaad kana dhageystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marin u helida cadaalada intaas ayaan ku soo koobi doonaa waxaan wareysii la yeeshay Cabdisalaan Baashe Cali oo ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda cadaalada tan inta barnaamij kale oo kana ku kulmi doono waa farsamadii iyo habayntii iyo isku dubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir dhamaantood xad ku dhaafina sida iyo nabaad galiyo I'm gonna go to the bar.